Tawdiyal magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi waxaad alaab iga barateen inaan idin soo gudbiyo barnaamijka la hadal dhaqtarka ee raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle kaas oo aynu alaab markaas idin ku soo gudbino mowduucyo idin anfaca iyo sidoo kale talooyinka dhaqaatiirta Soomaaliyeed maantana barnaamijka waxa aynu ku booqanay oo idin kaga imaan doona hadii ay buuraali ka noqdo xarunta caafimaad ee lagu magacaabo Tabarak Medical and Diagnostic Center. Marka la to isaragti wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal barnaamijka la hadal dhaqtarka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle ayaa daawanaysaan waxaa markaan inoo suurta gashay oo ilaahay mahadiisa inaan la fadhiisanay Dr. Yuusuf Cabdulqaadir Maxamuud oo bulshadu ay u taqaano Dr. Yuusuf Marshaale dhaqtarku waxa uu hadda ka howlgalaa xarunta Tabarak Medical and Diagnostic Center ee magaalada Muqdisho waxa uu dhaqtarku uu muddo ku maqnaay waddanka dibaddiisa isagoo halkaasi waxbarasho noocyadeeda kala duwan ku soo qaatay wuxuu dhaqtarku hore uga soo shaqeeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir sanadihii 1986-87 ayuu dhaqtarku ka soo shaqeeyey gobollada dalka si frontier ah ama bilaash ah sixilqaan ah ayuu dhaqtarku uga soo shaqeeyey sidoo kaleeto waxa uu dhaqtarku ka soo shaqeeyey xeryaha qaxootiga ee badbaado ayuu dhaqtarku ka soo shaqeeyey jaamacadda ummadda ayuu ka baxay dhaqtarku 80-meeyadii ayuu dhaqtarku jaamacadda ummadda ka qalin jabiyey dadkii fursadda u helay xilligii dowladdii inay wax ka bartaan jaamacadda ka mid ahaa in waxa uu darajada koowaad markaas ku diyaariyey jaamacaddaas oo Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery ahayd darajada labaad ee Master Degree-gana dhaqtarku waxa uu ka soo sameeyey dawada guud iyo caruurta ayuu dhaqtarku ka soo sameeyey maanta ayay inoo suurta gashay isagoo waddanka dib ugu soo noqday inaan la fadhiisano oo ku booqano xarunta Tabarak waxa aynu ka wareysan doonaa haddii ay buuraali ka noqdo xaaladaha caafimaad ee caruurta si guud ayaan dhaqtarka u wareysan doonaa waxaan wax ka weydiin doonaa mowduucyada TB-da sida loo maro habka loo maro baaritaanadeeda dheefshiidka caruurta waxyaabaha qalqalka geliya xasaasiyadda iyo talada dhaqtarka oo markaasi uu waalidiinta u marinayo Shabeelle TV si markaasi caruurtooda ay xaalada caafimaad ugu barbaaraan biidnilaah doctor aad baan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay waa ku faraxsanahay inaan kula fadhiisano kusoo dhawow Shabeelle TV iyo barnaamijka la hadal dhaqtarka dhowahay aada aan u mahadsantihiin TV-giina iyo hawsha aada xilka weyn isu saarteen
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن سكدة يا إن سؤالها أما ورك أد عرب كل فتاة إن أنك جواب سيدو وافي عن سمينكر إن شاء الله. هذا ما سنتين. وهي هي وما سنتها دكتورة إن وحن قبلها وين رفشتك. إن سي يونيك أهو حن دول استعجلنا ما لسي جودة حف ما تكعرور تسؤال كل دوين كجويدين دانا. badana dadku markii leeyahay mowduuc gaar ah waxa laga yaabaa inaysan ka helin meeshaas xanuunkii hay laakiin si guud markaan u taabano waxa suurtagal qofku inuu ka helo baahidii uu qabay in dheefshiidka caruurta goorma la dhigi karaa waa qaldan yahay waa saxan yahay waa xanuunsan yahay goorma halkaas la dhigi karaa waa su'aal aad muhiim u ah waxaan rabaa inaan marka hore ka hadlo habdhiska dheefshiidka asaasiyan wanaag iyo waxtarka iyo sida caadiga u yahay markaan ka hadlo kaasa hadii wax qaldan yihiin aan kulay laga garan karaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala jirkayga ama yaraan hal ahaado ama weynaan hal ahaado wuxuu ugu talagalay habdhisyo kala duwan habdhiskan dheefshiidka wuxuu ka mid yahay habdhisyada ugu muhiimsan jirka oo noo anfacaayo korriinkeenna waxtarkeenna iyo wax walbaba wuxuu ka bilowdaa sidaa garan kartid afka oo raashinkii aan ka gelinayno afkii noo jijibinayo enzymes iyo wax badan oo muhiim ah ku darmayso cuntada dhacaanadaas dhacaanadana dhuunta meesha hunguriga mareenkay marta kadibna cuntadii oo dheefshiid u sii bahan waxay sii martaa caloosha ayadan dhacaano kale ku sii darto meeshaas markii ka sii gudubto iyadoo dhacaamo badan ay galeen oo ka yimid meelaha kala duwan beerkii xameetida iyo waxyaabo badan oo dheefshiidka asaasiyan u ah kadib waxay sii martaa mandhicirada yar kuwa waaweyn iyadoo wasaq ahna waxaa laga bixiyaa xagga u dambeysa marka habdhiska dheefshiidka wuxuu ka bilowdaa afka ilaa inta u dambeysa marka broseskaas ama habkaas socoshadiisa nidaamkaas hanaankaas uu ku socdo hadday wax iska dhimaan ama wax qalad dhacaan ama cudur ku dhaco caabuq ama sababo kala timaado taasa waxay noqon kartaa wax qaldan ama waxaan fiicneyn waxaana sababi karo in wadadaas ay maraysay afka laga bilaabay ilaa xagga dambe ay dhib uu ku dhacay ama qofka dhalasho uu dhashay ay keenaysa inuu cuntada xasaas ku yahoo kale ama dhib u keenaysa ama xanuuno kale ku dhacay oo qofka uu dareemayo lallabow kale cudur maaha laakiin waa calaamad oo keeni karta habdhiska dheefshiidka ama habdhisyada kale ama cudurada kale ay keeni karaan waayahay sharaxaad طبعاً ضدك أي فهمين وكوانات بحسي وحد عدا إن هو يوين كده هان إن ما جوا حكي يستاجي عندي وحمة عنا يو هن عن مثل أنتاس يدفشيت كحرير كده حي محيته مهم سؤال شن رنتي أن حرمها عفماتك وحقوق بدن والدك عروته اللي من مادان وحوى عنو جيجا سفي عن بكرية سببته وحوى عن تدي معناه ميسان كيس هاي راضي cudurradu u sahlan yahay walwalkaasaa keenaa iyagoo isbarbardhigaya cunugii la dhashay oo iyo ka jir fiican ama kuwa dugsiga la dhigta ka korima fiican ama kuwa dugsiga la dhigta ama iskuulka la dhigto oo ka duwan marka sababaha keenaayo waa sababo badan laakiin calaamada ah in cuntadii uu cuni kari waayo waa calaamad cudur ma aha laakiin calaamadaas oo la xiriirta sabab badan sababta ugu horeysa oo fudud oo aan soo qaadan karo waxa waaye annaga waaweyn ba hadduu hergab nahayo ama duray hadduu nahayo abitaydkii aa yaraanayo wax ma cuni kartid ilmahana sidoo kale hadday xanuun qabaan hadduu hergab ku dhaco hadduu caabuq ku dhaco hadday cuntada dhibsanayaan intaasoo dhan dhib ah way keeni kartaa waxaa jirta mar kale oo ayadan loo sababi karo cunugii isagoo fiican cudurna qabin jir habdhiska dheefshiidka ama meel kale uu dhib ka qabin laakiin cuntadii diidaya oo aanan ka helin cuntadii muusan ka helin dhadhankeeda ma sabab kalaa jirto waa in la ogaado taasna waxaa dhici karto xilli da-aad oo caruurta ay leeyihiin go-aankooda ayaga ay gaaraan oo cuntada ay diidi karaan laakiin waxaa muhiim ah nafaqada uu ka heli karo oo uu jecel yahay in la siiyo cabitaan dareere fiican la siiyo si uu jirkiisa korriinkiisa ula fiirsado marka hooyada ama aabbaha ama waalidkaba aan dhaho ka walwalaya caruurtooda
وحرون إن بارتان لا سمايا سبب تكينيس اللي أجاده وحدي عكرتو مت سهلا نوكل إنه يته قريام إنه ليه أو البوك كينيس إنه عاق أجره أو هبسك نفسيت هبسك نفس الشدة ملك الأجره وكينيس سبب تاس تاسنا وحال أبهنته إن لبار الأركم حكيني معذر أجره مركز نختارك وده جيستو والدك عبشاد هذا إنه شجعان وحسن مركز الأسكود دروا تلاب تلابد كل أكتر لقدر رايو حواي ديجك موبهين سحر موبهين لقى قادو تاس لقو فيري مركز نسبة اللود وهذا الأركو تاس لقى داوين كره هذه سن عذر جرين أو لب وجرين لكن سبب كينيس أنت ذا إنه حساس كويه هكلم أما كينيس ولول نفسيات ودي ذا ها نفسيا ودي ذا عنق عن تذا تاسنو حل هذا حل كذا إلا فيري سبب سؤال شسيح أنت سير على سمحواي وحركي سامر قارئي ولي علاش داعي ها شو تذكر علاش ما هدي سي استرت حلق معين ومتكلم مهم أيضا أنا أن علاش استرت أم أوبستيشن إلى تينك لجور هذا أن سومالي أنت على كونه بدن كده وبدين وتن دي بوين نغايستو ان مرات قامنا كان حق الدكتور الله ان على شرط الاستقلاقيه ما شاء الله فنسعدوا تاس وحد ان عنتده معنا عنق او دهيسد والدك ودهايان اما لبا هيس لو ليهي سببها او غري وحا كميده بقفكي انو عنق ليه على الاديك وسحردي ديفشيدك ايسن سفيعن ديفشيدين ايسن فيعنين مرك تاس ايدونا عذر اما دب قبل إيمان كرتاتاس على شفة دسو على شفة دسنا وحلو سعود سين كرا عن تصوماليات كوحانهن عن تصوماليات كأننا عن عنو ودت كيرنا دون وبدينهين وبريز كي باستد يهلي بكلية وحوين نفقة مسمينا يعني ما كقيب هذا نيس ما كا عن تذا في عن وعجارك كوستد قدرت بيها بدن اللعبة وحي عونا يدفشيت كأنه في عن هذا وحكى عون الساعنوج هذول لبلبلة هي عرورته ذا لبلبلة ذا هي إنه متجليه وانتدعونين إني كعوس هذي علوش يصير وصعت حتى مركتها ساكنيس داوين الاستعمال وجرا لكن أولا داو ذا أنت هذا استعمال وح كهريس كهرتجة فعلا مرك كهرتجة وكروني داوين تصدق أكتين تاس نوح عون الس هذي قد قدرت قد داشت إنك استو أي المها نعبيهين قدار إيو عقاري لكن إن لا برا فعلا أنت يريهم بالورد إن يرير وكده دمين كر نوعا نوعا وكده دمين كر وبرنا تاسا مهمنا إن لو قصبنا مهمة عرفت إن قصب كون لدهما إن حريت دو دلسيو أي ترتيب ترتيب وبرتان بيها نعبان إن شاء الله وإن سأكتب كور داوين وحليهم وحلي هذا سأفكتي ليهم قفبة بحية وحطيك يا فرمشي waxa kasoo gadanayaan goojooyinka iyo sharoobooyinka iyo loo talagalay in calosh ay socodsiyaan see marka ay marka daawadi qofka uu iska qaatay oo aan dhaqtar qorin oo farmashiye uu kasoo qaatay maxay saameyn u geysan kartaa qofkii qaatay ama qof weyn ha noqdo ama ilmo carruur ha noqdo taas saameyn weyn u geysanaysa daawo aadan ogeyn oo aadan war u haynin hadii aad isticmaashid sida arko ku dhufata daawooyinka faa'idana way leeyihiin qasaarana way leeyin wa wax side effect la dhaho marka labadaba way leeyin nafcigooda iyo shiddadoodaba way leeyin marka labadaas si aad si dheelitiran u sameysid marka hore waxaan kula talin lahaa in daawooyinka intaan lagu degdegin hada saxarada adagoo kala dan ka soo qaadno cudurra jiro oo caruurta ku keenay inay saxaradooda adkaato cuntooyinka qaarkood la isticmaalana way ku keenayaan marka labadaas u kala saartid haduu dhaqtarkii baaro uu fiiriyo cudur ma jiro oo joojinaya dhibkan dheefshiidka dhib ku keenaya adkeynayo ilaan xanuun jir markay dhashaan ay ku dhalan karaan oo ku dhacaayo xiidmaha iyo kulli mindhicirada ku dhacaayo kuwaas haday jiraan inaad daawo siisid oo aad daawo siisid oo daawo siisid oo aadan baarin cunugaaga dhib weyn ku keeni kartaa marka marka ruuxan kula talin laha way u furantahay waalidka marka hore inay kula tacaalaan wax aan daawada ahayn qudarta cuntada xageeda fiican oo dheefshiidka ka caawinay biyaha badan la cabaayo wax weyn ka taraysa caruurtana aan cuntada lagu qasbin si xurriyad leh u cunaan oo ay ayaga baranayaan kadib ayaga baranayaan
وحاله أنا أقول من قيادة الإبشيك إن شاء الله سوكو بيساء وطلع قيادة الإبشيك كأبارة الدرس يعني والد كدمان وحان أشيق لها يعني أولا إذن كعرورتي نؤك سيدا عنتظر أيو عنان أنت بيها أي عبان وحا مهيمنا مركهورة ديفشيت كودسو أسمى اسمه أو أفي عنها هدو عذر ليها عذر ليها لكن هدو سن عذر لهين وحا كل تعالي كرتان كهورتك في عن أو أه عنتظر حق هذا بيها حق هذا هدي جيران إن دحل والدك أي هروء لها ين أيضا هو مهيم إلا أغادو مرك دقاتيرت أمروغها عافمات تقصص كأولها عرورت لطاق إلمينها الذين بارو أنت كهريسان إذن كأمر كهر لتعالي كر كهرتك هدي عوين ويسو ميلها لطاق داوين كأن دكتور إذن قرينا إسكا إلا علي ربكو ذي الليهين وهي هاي داوديال ولي واحد داوان إسان برهامشكا الله هذا الدكتور دكتور مرشالة يان لتشوقنا ماذا كيقارتي دكتور إن قيبتو حان قد بينا حساسية مقارك عرورت دادت قد ميلها نوطة الله إن هرتو محيطة حساسية مقارك محيطة مركار إن حساسية هدان مقعس إرغاز كلي أنك هدلو حساسية وقفك وحو إن جركي سديد أيو ألرجيك وحي دهان وحي يكون إمان كرتها سبب بدن تركيا جديدة أيوة معنى هذا ألرجي كوي هاي عادي قف أو كحنا قصنا قف كاس ألرجي كان كوي حتى ليزت وقف كاس اسمه كينين وهذا في عديس حساسية وقبتها مركا حساسية نوعية بدن إلا هذا مركا ألرجي وحنا قوم كرتها وحتى بنا يسكر كذا كوي معنا وحمر كان نفط كومرة وحب كدي فشيت كومرة وحدنا إليه على مذا هي بحنا يان ألرجي أما حساسية كوي ما نيسو وحنا كوي حرنته هبديسك أي حساسية هاي سمركاس أي كيني كرتا هذا وحاك إن عارف كل فتة مقار كأيو حساسية وكيني كرتا إن إكسيم على دها أما إن سومالي ده سدي ويقان إن عمبار إيو وحاسدان كوا مغض بدن على أركواي وحاكيني كرو عنو إنو إن حساسية قبه ألرجيك وقبه ألرجيك أصلا وح وكوي هاي وحنقون كرتا وحاب ليسك نفسيت كمرة أما نفس الشدن مرأي لبدا سميت كود وحي كينيسا على مدى سنك إيو ماشا عدو نف مرينكي هاي سنكو حرمهين ديسو وحاسو لاي هاي نف تولي بيس اسمي انو غار واد ودي اكرتا ايدان اي سبب اكرتو دانك ديوشيت كان وحاو علوش يو شوان نقطو كلا وحان عنتا فعنين قادتي ان علوش وفعنين وشوب ميسا قار اديكو كيني كروي جيري كران لك سيدو وبدن علوش افر ميسا وهدو الاريج وجرو مقار كانو يقارسين كران أما ميد لورد الشواي دلشو إكسام إلمه وليه إن حساسية أو حتى أنت المان مرن كان نفس الشدة مقار كانوا على مدى كسبحين كرتا وإكسام كاس أما عن بارت هو سام مرك لوبهين هاي نوعيهين يوحيهين إن لفيري وقرتي دكتورة مرك أنت اسم مرك عن كسو قد منو إن جودهان أرجع حساسية وأشرح ذي عرفت أن marka ay dugsiga dhiganayaan hooyadu waxay leedahay subax soo caafimaad qabo uga tagay soo madaxa ka maragtay kula nabro soo jirka nabro kula ayaa aragnaa dadna waxay dhahan cambaara ku dhacday hal mar ay dawada cambaarta la raadiyay iyada xitaa baaris aan la sameyn loo ogaan in waxaan cudur kala tahay inay cambaarta bal arintaas ayadana bal inaga waran tana waa mid muhiim ah oo عمبارت هو مثل أركه وموقته والد كأي رياكشن كسمين كران أما أي فالعلين كسمين كران مركا إن وحا مهمة أولا إن نبرد كسب حايو مقارك إكسام هذان له كله ودل شو وان ويلان كرا وأنا وحنا لوجور تي كرا نظافة في عن جركية كوركي إن المه لوردقة قبيستان جوكتنا عن قبيس كلو بدن قبيس كلو بدن يحوكينا دفنكي جيرك إلى لين لها دفاعي سا حاله في سي مركز وحي كينا سا إنو كوركي قليل نقضو ما يلاها ير يرو قليل كأهن وحي كينا إني نبرا نقضان مركا إكسام كاسو كاسو بيحكرا مدى كلا عمبارتا مركا أو موقاتو ماذا حقيو كوركي لغي شيغاي آدو أفافارونتي عدارة دفافو كجرا إن عرور هدا لايدا هاي أفر سدح شن لح الحمد لله إله كسي
ويسقاطسينه شنلاد لو كوشن ليسناي اي راعيان قف كلو كوشن ليسناي وراعان المهي دركي وراعيان وخي ودن اسغاراي دوكسي مركي جوغان مسكولكي جوغان هدك قفكي دين عيسى فدي هدو ليها عمبارتاسي ديبكاس وليها ديسكو اسغاراني ووالس والسكو فافينكرا مركا عمبارتا عن عن ليدهي مقارك هدي كموقته وخي ليده موقش فيعن موقال لا يقانو si clear umuqdo oo wareegi u badan yahay nabra yar yar oo wareeg la clear oo ka duwan kuwa kale oo marka aragtid ishaada ba ku garan kartaa adoonan ka qaaday garan karaan ha marka waa calaamada la garan karo leeyahay oo sawiradooda hadii la fiiriyo la dhigi karo qofkan waa exam uu qaba ama wuxuu qaba in fang akeen kan kale in dhimac sidoo kale yeyay muddo toban marka wax la sameeyay ambarta haday tahay ama exam haday tahay inaa kala saartid way qof aqoonta u leen uu ku kala saari kara oo aad la kulanto uu ku fiirin kara dhaqtar caruurta ama dhaqtar maqaarka labada way ka kaalmeen kara way ku furantaa inaa u la tagtid oo aad tustid cunugaaga maqaarkiisa waxa ku yaalo een daawooyin ajro laysa si een hadii aan daawo la siin ambarta kala marka fankan keeno aan ka hadlo wa in daawo la siin daawo la siin oo badana uu socona een daawooyin la siiyaa jiro een oo antimicotic ma dhahan kuwaas way ku cambaartay waxa soo fiican hadii uu exam yahay marka xasaasiyadda maqaarka ay la socoto korka waa inuu biyo badan laga badin laakiin nadaafada lagu dadaalo dhididka la iska yareeyo een laga nadiifiyo meeshaas cambaarta jirtana waxa jiro daawooyin oo een cortisone waxa la isticmaalo laakiin waa step ka horeeya jiro ka hortaga marka hor maqaarka in lagu dadaalo oo qaleel noqonin een kareemada oo maqaarka dabcinayna in la isticmaalo dufan loo yeelo haduu jirka difaaco kisa doctor ee nadaafada jirka ama caruurta kale soo qaada meerta jiro wiiran adoo baa waddintii u bayaan aragtiyan ilmaha waxay ku xiran tahay daadooda qaar haddii marka active ay yihiin oo ordayaan oo dhididaayaan ee brownie ka dib ordayaan iskoolkii tagen maalintii ugu yaraan mar in loo qabeeyo waa een ilmaha yar yar qabeyska haddii maqaarkooda qaleel yahay in laga yareeyo roon oo meelaha dhididka iyo dhibka ay ka dareemaysaa loo tirtiro loo nadiifiyo taasa fiican marka qabeyska aan laga badin qabeyska aad badisid nadaafad aad ku dadaalaysid oo aad isleeda cunugaada nadiifi waxay keeni kartaa difaaci dufanka maqaarka inaad xaalufisid oo la dagaalastid marka difaaci qaybtan waxaan rabaa inaan ku gudbo si aan uga gudubno marka talada dadkaasiinay sida muhiim noo ah inaad noo soo jeedisid oo ku saabsan cambaarta iyo xasaasiyadda isku duuban. Bismillah, waalidka dhan waxaan u sheegi lahaa iyo dadka xanuunadan qaba. Marka hore waxaa fiican dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray way kala duwan yihiin, sida shantaas farood ay u kala duwan yihiin, kuwa isla dhashay xitaa way kala duwan yihiin. Awalan marka hore inaad u dadaashid cunugaaga ama qofka xanuun kale sidaa ugu hortegi lahayd. Nadaafadan aan ka hadalnay muhiima qabeyska badan aa ka yareysid, saadan maqaarkiisa aadan u xaalufinin ama dhib u geysanin. In xanuunada faafa haddii caruurtaada soo galaan ama iskuulka ay jiraan aad ka taxadirtid oo ka hortag aad samaysid oo aad ka ilaalisid markuu cunugaadima hadduu nabar yar leeyahay aad ka ilaalisid oo si uusan u faafin, caruurtan aysan isku faafin. Shanlada aan ka hadlay oo kale haddii madaxa cambaarta ku taala ay tahay oo loogu wada shanleynayo dadkii oo dhan, waa la isku faafinaa. Ku dadaal inaad u yareysid qof walba kiisa aa ugu nadiifisid. Marka mashiinkan waa fibroscan weeye, saa ujeedaan wuxuu cabirayaa laba waxyaalood. Bukaankan nasiib wanaag uu caafimaad qabaa beerkiisa, 4.2 buu keenay, aada buu fiican yahay. Waa meesha ugu fiican oo laga rabo, F0 waay levelkiisa fibroskiisa macnaha ma jiro. Sidoo kale dufanka beerkiisu waa 206, intii laga rabay wuu ka hooseeyaa. Sida qaybtan waxay sheegaysaa fibrosiska ama dhagaxowga beerka, adkaanta beerka. Qaybtanna waxay sheegaysaa waa dufanka oo isagana aada buu levelkiisu u fiican yahay. Laakiin bukaankii kan ka horreeyey oo aan idin tusayo, labadaba oo gobollada ka yimid, levelka ama heerka fibrosiska iyo dhagaxowga beerkuna aada buu sareeyey. Waan tusi doonaa. Sidoo kale dufankuna aada buu sareeyey. Fibroscan waa meeshii ugu horreysay ee waddanka Soomaaliya iyo dhulka ay Soomaaliya degtay ciddii ugu horreysay oo keentay. Mashiin cusub weeye, adduunka dhan ku cusub, Soomaaliyana ku sii cusub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay noogu suurtagashay inaan mashiinkan keenno.
marka runtii waxaan diyaar u nahay inaan ugu adeegno dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beerkooda cagaarshowga lagu sheego. Waa qaabka uu u shaqaynayo fiber scan-ku, waa sidan: kaabka ayaa lagu qabanayaa meesha beerka ku aadan, inta badan dadka dhinaca midigta ah, kabacdina wavis buu dirayaa kaabku, wuxuu soo marayaa beerka, uu soo laabanaya macluumaad buu soo celinayaa. Macluumaadkaas uu soo celiyo wuxuu isku bedelayaa nambaro, waa digital waaye, waa automatic. Marka nambarka saa u jeedaan qofkan, statotiska ama heerka dufanka ee beerku waa 306 oo u dhiganta S2 ilaa iyo S3 ilaa ugu yaraan 67% ayaa beerkiisa isku bedelay dufan. Sidoo kale levelka ama fibrosis stage, heerka uu marayo waa F4, waa meesha ugu dambeysa waaye, waa advanced cirrhosis ama beer dhagaxowga meesha ugu dambeysa weeyaan. Marka waa qof bukaana oo gobollada ka yimid. Marka qof kasta oo ama cagaarshow lagu sheegay ama beerkiisa dufan uga baqaya, waxaa fiican ugu yaraan hal mar inuu iska hubiyo beerkiisa sida uu yahay. Hadda ka hor, inta fiber scan-ka ka hor, waxaa la sameyn jiray, ilaa hadda la sameeyaa waddanka, qofka beerkiisa ayaa qalliin baa lagu sameeyaa, beerkiisa ayaa la qalaa, kabacdi cad baa laga gooyaa, cadkaas ayaa la baaraa. Hadda sida aad u jeedaan, fiber scan-ka uma baahna qofka in qalliin lagu sameeyo, uma baahna in la gooyo. Marka waa keliya waxaa waaye fiber scan-ka, wallaahi alxamdu wuxuu fududeeyey qofka asagoo aan qalliin lagu samayn waxba loo geysan in la sheegi karo beerkiisa boqolkiiba inta nool iyo inta dhimatay, sidoo kale beerkiisa inta dufan isku bedeshay. In kale waxaa noo fududeeyey wallaahi alxamdu mashiinka fiber scan, fibrosiska ama fiber scan-ka oo ay keentay xarunta Tabarak Medical Diagnosis Center oo ku taala Muqdisho, iskuulka hoyga xamar dhanka nambar 4 baan ka xignaa, waana meel si fudud loo imaan karo magaalada Muqdisho, dadka oo dhan ay soo gaari karaan. F4-ka markuu gaaray, dabcan waa levelka, waxay ka bilaabaysaa F0, dad badan F1, heerka labaad F2, F3, F4 waa meesha ugu dambeysa waaye cirrhosis-ka. Marka qofkaasu dabcan wuxuu adag u baahan yahay treatment adag buu baahan yahay ama daaweyn adag buu baahan yahay qofkaas. Magacayga waa Safiya Axmed Maxamed, waxaan soo bartay biomedical engineer, waxaan ka shaqeeyaa xarunta cusub oo la magac baxday Tabarak Medical and Diagnostic Center. Xaruntan waxaa ka heli kartaa qalabo kala duwan oo ka mid ah PCR, waxaa lagu baaraa viruses kala duwan, gaar ahaan viruska coronavirus, HIV, HCV iyo viruses kala badan oo kala duwan. Waxaa kaloo xarunta Tabarak Medical Center ka helaysiin baaritaanka unugyaha ragga oo la baaro markii oo ka jiro cillad dhalanka. Waxaa baaritaankan ka helaysaa, waxaa la baarayaa inta ka nool unugyahaada iyo inta dhimatay ama inta kasoo baxdo marka halkii mar oo qafta noo keento waxaa la dhahaa unugyaheeda. Marka waa baaritaan loo baahan yahay sida dhakhtarka uu u arko ama u fahmo qaab nooceed loo daaweeya bukaanka. Waaye daawadayaal, waxaan hadda ku jirnaa qaybta iskaanka xarunta caafimaad ee Tabarak Medical and Diagnostic Center. Waxaan markaan la joognaa shaqsiga u qaabishan isbitaalka saarista iskaanka. Saaxib, soo dhawow magacaaga, marka hore nagu bilaaw. Bismillaah, waan dhawahay, magacaygu waa Fahad Cabdullaahi. Waxaan ka shaqeeyaa qaybta iskaanka ee Tabarak Medical and Diagnostic Center. Mishiinka waa Toshiba 64 slice. Waddanka hore uu u yaalay, laakiin annaga waxaan kaga duwanahay, qiimo jaban ayaan ku saarnaa dadka. Hey, meeqa ku saartaan dadka? Waxaan laba nooc baan aan samaynaa, oo daawo caddayso ama contrast ah haddaan isticmaalno waa 100, haddii uusan daawo aanan isticmaalna waxa weeye waa 8. Magaalada maxaa kaga duwantihin marka? Waxaan kaga duwanahay qiimaha magaalada waa 160, 140 ilaa iyo 200 meelahaas weeye. Marka waxaan kaga jabanahay waa qiimaha, discountina waan sameynaa intaas kadib. Baahida dadka loo saaray iskaankan muxuu yahay? Baahida waxa weeye in lagu ogaado xanuunada, diagnosis baa loo isticmaalaa. Waa mahadsantaa doctor. Waa mahadsantaa. Barnaamijka la hadal dhakhtarka ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Doctor Marshaale ayaan la fadhinaa xarunta Tabarak Medical Diagnostic Centerna waan ku sugannahay.
قيبة كالتو اسبتالكا كترسن او اينا الله هدلنا اي اتشري دونا او ايقنا اينا لو داك دونا او دادكو دا ايو حيابا اسبتالكا او قبتو اين دكتوركا ايان كسو عونا يا وريسي جيسا اين دكتور دالكا مدهتك مغنيت اين واحس وردقال وحيابا بدان او قداشا اسبدالي اتشريان لكن حق اقوالنا تهان شاع الله هاي حابا كوسو قارت اقين كوسو قارت اقيران in xaga xanuunada midba wuxuu leeyahay si loo manage gareeyo loo hagaajiyo tusaale in kasto isan xamar hadda aysan lahayn xarumo adduunku waxa jirta loo yiraahdo xarunta kansarka oo kale tan qaldanayn si la mid ah muqdisho waxaan ku aragnaa xarunta TB dad badan oo marka la kaashana la sheekaysanay waxay noo sheegeen in TB shida nidaamkeedii wax badan ka qaldan yihiin markoor waxaan rabnaa inaad tiibisha maxay taa ka sheekeymeyn nidaamka loo maro ayaan rabaa inaan marka hore noo sharaxo tiibida bismillaahi raxmaan raxiim tiibishada sidaa ogtiin waa xanuun ama caabuq ku dhaca marinka neefta marinka neefta keliya ma ku dhaco haddaan sii carabaabo laakiin wuu u badan yahay marinka neefta xubnaha kale oo jirka oo dhan wuu ku dhacaa haduu meelahaas asiibana waa dhib wadan uu leeyahay maadaama dhakhaatiir badan ama rugaha caafimaadka ay adag tahay in si sahal lagu garto laakiin haddaan tan marinka neefta u jeesano waxaan ogahay inay ku imaanayso sambabada markuu ku dhaco infectionka ama caabuqan aan sheegayo waxaa muhiima inaan carab ku dhufto inuu yahay xanuun aad khatar u ah faafidiisana aada u badan tahay oo la tacaala xarumo fiican oo yaqaano daaweyntiisa maarayntiisa ka warqabkiisa la socoshadiisa waddanka intuu nabad ahayn ka tegsaan idiin sheega waxaa jirtay xarun qaaxada oo ku taalay xaafadaas karaan ama cabdicasiis maa la dhahaa karaanay noqonaysaa kolley cisbitaalkii weynaa xaruntaasaa lagu maarayn jiray dad badan oo dhakhaatiir fiicanna way jiraan aan ogahay waddanka hore u jooga ama haddaba jooga oo maarayntiisa iyo ka warqabkiisa iyo daaweyntiisa muhiima marka xanuunkan tuberculosis ama tii bishada ay dhahaan xanuun khatar waasaan u sheegay ee keento mycobacterium bacteria oo mico ee keento bacteriadaasa marka bacteriadaasa sababayso xanuunkan qaaxda daawona muhiim ay tahay in la qaato faafidiisana laiska ilaaliyo way doctor in wa gartay wa filaya sharaxada dadku ay fahmeen gabadhiyan joognaa barnaamijka waxaan rabaa in aan ku weydiiyo hooyada iyo aabaha nin owlaada dhalay markii ilmigooda ay kaga shakiyaan ama ba loo sheego inuu xanuunkaas qabo TB wadada oo u furan oo maraya maxay tahay cunugaaga ama qof weyn kala kula dhashay haddaa ugu shakisan tahay xanuunkan tiibishada ama qaaxada waxaa roon in la baaro xarumaha ku takhasusan ee la tagtid si daawo sax loo siiyo daawada sax intaan la siin waxaa ka horeeya baaritaan dhakhtara uu dhageysanayo sambabadiisa iyo historiga waalidka uu sheegay taariikhda ee kaga hadlaya dhawaaq laga dhageysanaya TB-da marka waxaa tiri waa la dhageysanayaa doctor waxaa laga dhageysanayaa marka la dhageysanayo qofka qofka waxaa laga dhageysanayaa xanuunka qabo dhawaaqyo laga maqlaa jiro sababada ama sababka uu ku dhacay ama meesha uu dhibka jiro marka dhawaaqyadaasaa sidii u kala duwan yihiin dhakhtarka yaqaanaa dhawaaqa gooniya leeyahay hadba siday tahay tiibishada waxay noqon kartaa mararka qaarkiis inay godad ka qoddo sambabkii dhawaaqa meeshaas ka baxay iyo meesha aan godka lahayn way kala duwan yihiin waxay noqon kartaa iyadoo dhibcooyin badan oo kale camal tiro badan dhawaaqa yeereysa waa gooni sambabka fiican dhawaaqiisa uu ka duwan yahay kan kale marka la dhageysanayo dhiigag la qaadaa jiro candhuuf la qaadaa jirto la kontrole kaljarhaad abuur lagu sameynayo raja jirto la sameynayo intaasaa jirtay talaal oo maqaar test oo maqaarka ah jiro oo la taabanayo isaga lagu duray la fiirinayo marka talaabooyinkaas marka qofka mar uu
هبال نقطه انو قاحلي هي تي بشلي هي وحا مهم داو الصحه او دور داو كل دونه لسيو لو جوكتيو هداي ميت فرنت هينا وحال سمين جرو ودن كواغي ونبدا اها ان كارنتين ام اسوليشن اما ان غودومين لو سمين تاسال سمين جرو مركا هدي والد آباء أم هاي أم قف وليه حنون كان وحرون إنه سن جوري قلت كلها بنداء وأنت اللي سيو جوري سكتك وعروتي مركو قفعة أما أنت كهيران سن ودون وجود بيو مدفع عن ما وهاي دكتور وحن تجو جوينا مركا أيضا قيادة تي بي ده تلاذا أو أدري سو والدين ت كسب سن هنانك ومر لهاي على مدها تسكو أركو أو ku qasday inuu macalagtay aada dhaqtar KTB de bar lahay iyo gudahan no soo googay qaybtaasna aada u maasantahay aan wax badan ay u baahantahay waqti badan ay u baahantahay in dadka wax loo sheego laakiin waxaan ku soo koobi lahaa waalidka arurtooda xanuunsan yihiin ama dadka waaweyn oo ayaga xanuunsan aaday dib isku arkaan in daawo uu iska gadanin ee dhaqaatiirta takhasusaadka u leh ee u tagaan wax badan oo fudud ay jiro aad daawo iska qaadan karto adoon dhaqtar u tagin ina isbaxnaanis marka hore oo dhaqtar intaadan u tagin way fiican tahay ma diidani taas hadaa xumad leedahay oo kale hadaa xanuun leedahay oo kale daawooyinka xanuunka dilo waa qaadan kartaa maalin laba maalin laakiin hadii xumadii qandhadii ay yaraan weyso dhibkina bato oo uusan waxna noqonaynin waxa roon in dhaqtar u tagtid isbaartid si saxna wax lagu siiyo awalan mid kale aan waalidka ama dadka xanuunsan aan kala talin laha waxa ay tahay aan sida dad asxaab aan meeshan ila joogo oo dhaqaatiir hore ay ii sheegeen in bukaanka uu dhaqaatiir kala duwan maalin gudaheed ama dhowr maalmood gudahood isbuuc gudahiisa u tago hadaad dhaqtarkan u tagtid oo uu dawo ku qor ama dhibka aad u sheegtay uu san kugu sheego oo uu nabad ku heli waayo cunugaaga inaad soo noqotid aroon dhaqtarkii ku noqotid waa dhahdid sidaanan la tacaalid sidaana ii yeeshay laakiin waxba iskama bedelin dhaqtarka daawooyinkii iyo fikrad kale inuu ka qaato wax kuu qabtaa suurtagale laakiin haddaad ka tagtid mid kale u tagtid wax kale kuu qora bac kuu buuxiya haddana mid kale u tagtid maadaama daawadii aysan isusi u bixinayn jawaab degdeg oo jirka caafimaad isbisiinayn waalidku waxuu dul qaadan weynaa xanuunkii weli cunugiisii hay waa mid jirta waa mid cad ogow daawo marka jirka la siiyo maalinta koowaad big kuma dhahay qofkaan ku raysanahay tan ilaahay subxaanahu watacaala noogu talagalay jirkeenna waraysi la yeelnaynay doctor yuusuf cabdulqaadir maxamuud doctor marshaale ama doctor yuusuf marshaale ayay dabcan bulshadu inta badan ay u garan ogtahay doctore waxaan rabnaa tala kooban oo si guud ahaaneed inaad hooyooyinka iyo aabayaasha barnaamijkan daawanaya maadaama dhakhtar caruur aad tahay in aad farriintaas u gudbisid si ay wax kaga faa'iidaystaan mid muhiimatan waalidka caruurta leh da'dan way kala duwan kulay kuwa yaryar kuwa dhexe kuwa iskuulka xilligiisa gaaray iskuulka inta ka horeysa intaba caruurta marka la dhahayo soomaali annaga waxaan dhahnaa markuu dhashay ilaa 15 jir laakiin meeshaan ka imid caruurta waa markay dhashay ilaa 18 jir caruuran ku tirnaa marka intaas waxa ku dhaw xanuuno kala duwan dhibaab kala duwan marka waalidka in jirka korriimo ku jira process badan oo maraya hab dhisme fiican kala duwan oo maraya xaalad kasto waxaan ka wadaa da' kasta uu yahay xaaladeed ay leedahay markay yar yihiin markay yar yihiin dhibaabka u badan oo aan la kulanno waa marinka neefta iyo maqaarka nabra kasoo baxo meesha xafaayadaha loogu xiraan nabra kasoo baxo waxaas maqaarka badan aan aragnaa iyo qufac neefta iyo meelahaas aa u badan kaadida xaggeedana way noqon kartaa markay soo koraan wiilashii gabdhaha gabdhaha ha u badnaadaan marinka kaadida oo infekshano ku dhaca keeni karo cunugii hadduusan kaadinayn kaadida markuu kaadinaya ay gubayso lalaba u leeyahay inaad ka warqabtid cuntada way korisaa cunuga oo nafaqada lahoo fiican dheelitiran taas inaad kula dadaashid xanaanooyin caruuraa jiro oo
aan kula soconaani kolay inta war fiican ma ka sheegi karay, laakiin meeshaan ka imid waxaan caruurta kontroolnaa da'ay ku xiran yihiin, markay dhashaan waa kontroolnaa. Oo muhiimadda ugu weyn waxaa waaye indhahooda, wadnahooda, marinka neefta, miskahooda, waxaasoo dhan la fiirinaa. Haddii ay intaas fiican yihiin oo istaalada ay ka soo baxaan, kontroolka waxaa sii wado xarumaha kale oo caafimaadka, kuwaasaa sii fiiriyo. Miskihii weli ma fiican yihiin, wadnihii dhawaa qaldan ma leeyahay, ma fiican yahay, intaasaa lagu sii wadaa. Waa intay yar yihiin, markay soo roonaadaan socodkiisa ma fiican yahay, cunto cunidiisa ma fiican yahay, korriinkiisa ma fiican yahay, miisaan, dherarka, labadaasaan fiirinaa. Madaxiisa inta uu yahay waa la fiiriyaa, waa jadwal la socdo. Markuu yaryahay waxaa la siiyaa waxaan ka hortaga talaalada, talaaladaasaa la siiyaa, talaalada 3 bilood, 5 bilood, sanad markay jiraan, sanad iban markay jiraan. Dhakhaatiirna way la kulmaan, wayna la kulmaan kalkaaliyaasha. Intaasaan kontrool ku sameynaa. Marka la xiriira xarumaha caafimaadka, caruurtiina si korriin fiican u helaan, idinkana dadaal ugu samaysaan xaaladoodana laloo socdo, talaalada ay u baahan yihiinna la siiyo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. Mahada ka gaarto waxaan fursad u helnay inaan la fadhiisano Doctor Yuusuf Cabdulqaadir Maxamuud, oo bulshada ay u taqaano Doctor Yuusuf Marshaale. Dhakhtarka waxa uu kasoo shaqeeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka sanadkii 1986-87, xarumo caafimaad oo kale oo badan oo waddanka, gobolladiisa iyo dibaddiisaba ku yaala ayuu dhakhtarku kasoo shaqeeyey. Xerada qaxootiga badbaadana waa uu kasoo shaqeeyey. Dhakhtarku jaamacadda Umadda ayuu ka baxay dhakhtarka 85-tii. Sidoo kale tan dhakhtarku waxa uu darajada labaad kusoo markaas ka diyaariyey dawada guud iyo caruurta oo master degree uu ku sameeyey. Doctor Yuusuf, aad baan kugu mahadcelinayna waqtigaada inoo horta. Tan iyo barnaamijkan lacana daawadayaal, intaan kulmi doono nabadgelyo.